aad u xashtay xataa waan u sheegay. Yaa wax noqas ka haya? Wax noqas ma jiraani adiga, maba ogeyni bee. Okay, bas jilinka wad ka baxsatay si fiican wad u samaysay. Subax markay. Yaa qay aniga ma baxayo, maxaad ii amraysaani? Yaa tahayse markaad ii amraysay ii sheeg. Yarka waad bixi kartaa? Yaa xayaad. Walaal dalada dhan isiino. Xayaad. بس انا قدوا اكبر يا حناقي انا كاني صبح صصع يا اخي اديك هو ايو مركات اني يا امريزو يا اني كان انا ما حدا ميل لو دي اه نينكي يجي وما انت انكل بحينا كبرني البابكا كسوك شواكا سوات غانا اني انا ميل ام سعدو حيات الصبح مركوت بحينا بس انا قد اه ابو معانو دلدا اسكي ساوين دبا اصول لابنا حاجت كان ايبو دقنا ترتيب يا ترتيب اوكي ان سوكم دينا صبح بالفير حاله دد سكم حشوني 600 هذه ku sheegana adiga indhaha markii aad dhaqaajinaysay way qurux badan yihiin balse markaad sidan igu soo fiiriso waxaan u maleynayaa ma taqaana in wadnaha mindi la iga gelgelinayo kala ayay jirtay inaan ka wada hadalno loo baahan yahay guriga aan tagno markii hore okay nadi bege wala gacan gale awr aamin ma kicina waye maya inaad ka kicisa lama baana waa xil danba ayadana way huruda laakin meeshan waxa ku qoran odod duq ah in uu rabo reer salsalmaas hantidooda inuu dhaco ani waa fahmi lahay asli waxaan dadkan maxay u jeedaan waxyaabaha noocaan oo kale inay meeshan ku soo qoran oo haduu arko dadkan ma deynay wuu dilaan ku dhay ka wakasiina ma ogolaanayna oo akhbaartan inuu arko haye lamadiina maxaa ka sheekeyo si in ay sheegabe midaadka waxaan aan li qariyayna maxaa waay warka ii sheega